aahalkan waatkusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweynwararkeena xiligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaan maxamed habiib oo katirsan xubnaha siyaasiyinta mucaaradka ee deegaanada somaalilan kasoo jeeda oo lagu afduubtay gudaha magaalada hargeysa ciidama ka amar qaadanaya madaxweyne muuse biixi cabdi qaaday tilaabooyan halisa mucaaradka afka furtay maaritaano dheeraada oo socda iyo sababta ka dambeysa xildhibaankan xarigiisa hadalhaynun culus oo ka dhalatay xili madaxwene biixi safaro kala duwan ku bixinagoo warrkugu dambeyku saabsanxiisada culsee ka taagan somalilan ayag soo gudbinobaa alwarkadan waybnooa mas-uliyiin udhashay beesamarexan ookulamo gaar la qaatay madaxweyne xasan shekh maxamuud hadaba kulankanka dhacay xarunta madaxtooyada wayaabaha looga hadlay ayaan halkaugu soo gudbi alarwnhir aaaiy amaamula hir shabelle cali gudlaawe xuseen iyo madaxweynii horeee dalka shekh shariif sheekh axmed halka oo shirkaani ka dhacay waxyaabaha looga hadlay xildhibaano iyo siyaasiin dhashay beelaha mudulod oo ka qaybgalay wararkii ugu dambeeya ku sabsana halkan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan dgusoo gaara sii sheergalee nogu soobir qeybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaanaan soo gelino wixii arateedan qaybta hoose e faalada ee janalkana nugalo wadaag haddii aanu ku bilowna wararka naga soo gaaraya somaaliland ayaa sheegaya in goordhow magaalada hargeysa lagu xiray xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsana golaha wakiilada somalilan aasi oo si weyn caana kaga ahaa ina siyaasiyiinta mucaradka dhexdooda isla markaana dagaal siyaasiyada xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha haatan talada somalilan kasii degaya muuse biixi cabdikaasoo isku hayaan arimo siyaasiya xildhibaan maxamed abiib oo mudooyinka ugu dambeeya dhaleemomogan ujeedinaya muuse biix abdi ayaa sheegay in la qaadanaya tilaabooyin degdega waxaana mudooyinka ugu dambeeya kulema balaaran ka waday deegaano katirsana gobolka odil gaar ahaan magaalada borame ee xarunta gobolkaas iyo sidoo kale goobaha kale ee markaasi beelaha samaroon ay kasoo jeedaan balse xildhibaankoo dib ugu laabtay magaalada hargeysa ayaa la kulmay xabsi waxaana ilaa iyo hadda la baadi goobaya halka ciidamada qaranka somaliland ay u qaadeen iyo goobta uu jaaniya ciribdhigay maadaama xubnaha mucaaradka ay tilmaameen in ay meelo badan ka raadiyeen isla markaana xildhibaanka ay ka so waayeen ayagoo sheegay afduub halisa in gudaha magaalada hargeysa logu geystay xildhibaan ayib ayaa xiliga la xirayay waxa u ka yimad markaas dalkaskutaga imaraadka carabta waana abtaysirdoonka somalilan sida ayseegenwaredy ik ksugnagudaa magaalada hrgesa lama oga sababta rasmiga ee loo xiray xildhibaanka oo maalmo kahor isaga o kusugnaawadana imaraadka carabta weerar aka ku aaday xukumada madaxwene muse bix abdi sidoo kalena markaas duray m aadana tilaabooyin kala duwan oo markaas qusaya qorsaadegaaadasiyaas kasodeganada somalilan iiban maamed abiib ayamuddheerwa hayaan madaxweyne muuse bicabdi waxaana dhowaan xeerlaalinta somaliland ay ka gudbisay ena dacwad ku aadan maamuus xumida u sameeyey si markaasi loo wajaho eedaymo ay markaas ujeedisay n xukumada somalilan ujeedka ugu weyn emaamuuska iyo sidoo kale markaasi arimaha ku adan xilka xayuubinta maxamed abiib ayaa la xiriirtay qorshe ay waday madaxtooyada waay doonaysay inay ku xirto si markaas loo maxkamadeeyo ildhibaanka ayaa isagana markaas iska difaacay xukumada waxa uuna marka ku laabtay magaalada brma oo lagasoo doortay halkaas u abaabul

ayadoo su-aal ay ka taagantahay qaabka markaasi loo wajahay xarigiisa maadaama uu yahay xildhibaan welina markaasi xasaanadka qaadid aan lagu samaynin ciidamada sirdoonka somalilan ayaa sidoo kale mucaaradka waxay u jeedinadhaleecayn xogan waxaana mas-uuliyin ka tirsan xisbiyada ucudiye wadani ay sheegeen inay tagaan xarunta cd da xabsiga dhexergeysa iyo goobo kale oo xildhibanka ay ku tuhmaan inu ku iran ya balse ayhkasoo waayn gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo sidoo kalemusha isbiga cabdiramaan ciro ayaa sheegay xiigan tilaabadaxukumaa la somlila mid markaasi horseedi karta kalalaasayo dhibaatooyin waaweyn ina ka dhacan deeganada somalilan arintan ayaana kusoo beegmysa toobaadadi mark muuse bicabdi saafara u kala bixinaya qeybo badan oo kamid markaas gobolada waaweyn ee somalilan aaana xiligan wafdiga madaxweynaha eybo badan oo kami ku sugan y gobolka awdel iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inu beelaha samaroon kulamo kala duwan la yeeshauna kala hadlay mustaqbalka jiritaanka somalilan iyo sidoo kale xaaluhelida waxa logu yira wdlstdmudooyigu yaabaabulssodaaa ay doonayso inay kaga hortagta dhinacyada markaasi aan dhaliilsan xukuumadda xilligan talada haysa qaadnayana tilaabooyin kala duwan oo gaara kuwaasi oo muuqda saameyn aa wanagsanayn ay ka dhalan karta isla markaana dhinacyadan intooda ugu badan ay diiradda saarayaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale wajahitaanka waxyaabaha markaan horsadi kare inay carqalad xooggan ay ka dhalatay sidoo kalena dhibaatooyin horleh ay kala kulmi karaan arrimaha xilligan taagan dhinacyada ugu badan ee arrintaa ka shaqeynaya mudooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale qarab kale oo kamida dhinacyada markaana u muuqda inay muuse bi cabdi ku taageerayeen arintan ayaa tilmaamay xukuumada inay wajahda markaan mid kamid a caqabadihii ugu xoganaa oo dhanka mucaradka kaga imaaneysa taasi oo ka dhalin kartaa xariga logula kacay xildhibaankan q waxaad lo socotaan wararka janalkeena rnn somalitiiyo markaan hadiaegno madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada muqdisho ku qaabilay madaxweyne kuxigeenada maamul goboleedyada galmudug iyo sidoo kale eena jubbaland ayagoo kala hadlay arimoxasas o qusaya xaalada markaasi dhinacyadan xasan sheekh maxamuud ayaa cali daahir ciid iyo maxamuud sayid aadan waxauu la yeeshay kulan gaara kaasi oo sidoo kale ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ilowaraedya lagu kalsoon yahay ayaa waxay markaasi noo xaqiijeen inuu madaxweynuhu u sheegay markaasi inla kulanka markaas looga wada hadlay xaalada guud ee dalka arimaha dastuurka doorashooyinka iyo sidoo kale la dagaalanka eenalshabaab madaxweynaha ayaa sidoo kale markaas la soo wariyey in madaxda markaas u la kulmay e galmudug iyo jubbaland markas anisago ku bogaadiyey horumarinta ay markaasi ka sameynayaan maamuladooda iyo sidoo kale doorka ay ka qaateen howlada galada markaasi xoreynta ee haatan ka socda gudaha dalka iyo sidoo kale meelo kalobadan wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan n kulankan markaasi na loga soo qaaday arimaha siyaasada gaar ahaan n doorashada maadaama madaxda n maamulada ay markaasi dhammaantood ay sheegeen inay qaadi doonaan tilaabooyin kala duwan oo la xihiira arimaha doorashooyinka dhinacyadan ayaa waxaysidhaafsadeen aragtiyomarkaau wajahayo marxaladda kale guurka dalka ayadoo ujeeddadu markaasi ay tahay ana kulan lagu yaray markaasi filad soomaaliya kaasi oo lagu diyaarinayo doorashooyinka soo socda ee isbeddelka la filan karaa xilligan iyo tilaabooyinkan la qaadanayo adalxayn xooggan ayaa ka dhalatay saragga madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee beesha mareexaan u dhashay ee kala hogaamiya maamulada en galmudug iyo jubbaland maadaama kulankooda uu ku sooadaya xili xasaasiya islamarkaana xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha dalka sikastabatee soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira xaalado siyaasaeed oo gudaha iyo dibadda ah waxaana ishaya eened dowladda iyo sidoo kale mucaradka ayadoo halkeedi weli ay taagantahay xiisadda ka dhalatay heshiisyada lala gelay dowladda etoobiya waxaana kulankalala yeeshay madaxweyne kuxigeennada n galmudug iyo jubbaland sidoo kale uu ku soo beegmayaa xilli an deegaanada maamuladan eisbedel doorasho la filaya dhowaan ino ka dhaco xasan sheekh maxamuudna markaasi laga dhursugayo tallaabooyinka uu qaadi doono iyo sidoo kale caddaynta shakhsiyaadka uu markaasi doonayo inuu geeyo kismaayo iyo sidoo kale dhuusamareeb waxgaag dagwadyael waxaad la socotaan wararka janalkeenna arenan somaalitif iyo markaana hadii anagna wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya ina haatan shir xasaasiya uu gobolkaas oga socday madaxweynihii hore dalka sheekh shariif anna sheekh axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabella cali gudlawg xuseen labada madaxweyne oo mar kale isugu tagay deegaanada markaasi ana burka diirineed ayaa waxa haatan ay leeyihiin shir gaara

uraimar kale dib uusan u dhicin dagaalo la mida kuwii horey kaga dhacay markaasi adeegaanada dhacaxeebta ee gobolka shabeelaha dhexe horeysidan oo kale laba beelood oo walaal ah ayaa markaasiku heshiya burka ena dirineed waaanataasi ay sheegeen gogal uu ka dambeey madaxwn horedalashh shriif sheekh axmed oo deegaan doorashadiisu halkaasi ay tahay deegaanada hir shabeela mudooyinki lasoo dhafana waxaa ku sii xoogeysanaya arrimaha qusaya dagaalbeelaedyada guud ahaan daawad il wararka aad kala socoteena janalkena arnn soomaali tv waa naga ynta muuqaalkana duug soo gaara sii shier garee noogu soo biriy qayb ka noqo saaxiibada nogu xiran ee mar walba hele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina mahadsanadin